bismillaahir raxmaanir raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin ana magaaga ismaaciil maal axmed guddoomiyaha guud ee digil murikle kunool wadamada scandinavianka mayba miilan haddii ilaahay aroob ana faday inaan baaqanka jeediyo beelaha digil murikle miil kastiyo rogan digil murikle salaamaysiin dhammaan odayaasha dhaqanka maamulka gobolka gobollada mayo waa koonfur galbeed soomaaliya ee beelaha digil murikle mayba fadaahay inaana ka hadala arrinti shalay beledweyne kadiiyi beledweyne shalay walaad kadiiyi maalintu geedka lindur qaado koramahe walaa maybadan kuwareraan beel oo beelaha waadla walaaya suuq bidi dhanka bari magaalada beledweyne walaa shalay ku dhiyi dad digali marifle ganacsate murugmaal e meeliyada ganacsanseed iyo maalinti shalay haytilu ku xadgudbi oo xuquuqdiyo meelin kadiiyi may wadan kuwareeraan guryaashu laakuwadi dukaamadiyo laakuwadi may wadan kuwareeraan si sharaf dareenkii laiska heli ayaa magaalada center shil laha marsiiyo arantiyeeda e may wadan kuwareeraan ma sheegay digil murikle meel kastu suhuug in arantiyeeda e si toos e may wadan kuwareeraan li ataagareeyo li ambaareeyo digil murikle ma shaabada la kadajiyay lan walba afmaayo may ku dohow may la aragay al-shabaab digil murikle al-shabaabna tijara dad toosna ka jara dowladna layin walaalahayna male sida soomaalida kaliya aan kala samayn walaalaha dad targetkan gaar ahaaneed oo dilanba maymayk hadalya al-shabaab e un al-shabaab miihin ruxaanti al-shabaab ur may badan kuwareeraan ajaanib leh oo soomaali leh cadaan leh carab leh oo ruukas ilaahay ka jira war shaqe un kalena male ma in sheegaan may badan kuwareeraana maamulka may badan kuwareeran beledweyne xadgudubkun suubii xadgudubka da usa suubii mayba lamid ee xadgudubka da hor faroola suubii cabdiraxmaan faroolo hadda ka hor may badan ku wareeraana ilaa laba boqol iyo lixdan iyo shan qof oo digel murikle maalintun geedka bilaa sabab la-aan linka diri gobolladaas may badan ku wareeraan usabi maamulkay sidaas daraadiye ma in sheegay oo baaq uu may badan kuwa ku wajahaya kheer beledweyne dad may badan ku wareeraan shal maaramaanayaa walaayo wadan aado kornumale in ahantiyeeda ee si deg deg ayo raala garaan kadiya dadkiyo hilena mayba iyo hantidiyo in may badan ku wareeraana horiyido si deg deg yoonsiyaan una guddi meela andiraan haddii ilaahay aroo guddi hadda meelanin oo mardhow sasacdaa oo aqsooda gudaasheeda guddi indiraan magaalada beledweyne dhowr qiimada ha koobanta dhinaca may badan ku wareeraan gaaljaara deg ugaqabi degan dhinaca may degiyaadan ku wareeraan may deganaadan ku wareeraan nimanka laaraa may degenaada ku wareeraan jajaali degan dhinaca may ka deganaa jejaa ka degan soomaali badana degan arantiyeeda ee soomaalida meyla degan mayba in sheegaane arintun oo mayba beelaha waa la suubin ee arrin may badan ku wareeraan in soomaali hadda degaala horseedo doonto yaa u maleeya hawaadla meel usniila deganayn male walaalaha hawaadla noo xadgudban sharaftaaniya maylanka dhiyan magaalo oo digil murikle koonfur galbeed ee litun gobol meel hawaadanayna deganayna un ku noolayna male hal maalanna sharafto meel minka dhigna holosho iyo may badan ku wareeraan masabiido iyo cirdisho horro walba kusoo gali sidaas daraadiye may baan ka baaqane hawaadla beela hawaal in arantiyeeda ee khaalagareen oo cad oo deg deg ee kabiir haddii ambiil labaatan afar saac gudaashu arantiyeeda ee waxgarabsho iyo mutaalimiinta iyo agoonyahanadiyo ugaasiinto iyo salaadiintooda dhaqameedsho arantiyeeda haan ku jiraabna wal ala walaagay meeliyeeda ee walaay hadda ka dambay oo dhibaatee dhiida mas-uuliyadda iyagoo qaadayaan sidaas daraadiya ma in sheegaane in arantiyeeda e kuwaan tugan dibdamana andiin jawaabteena sugaan haddii ilaahay rooba beelaha digili marikle ama mayba lahaa oo hadda gobolka baay ka shirsan may badan kuwa run ahaantii ana may badan ku wareeraana maamulo badan oo gobolada may badan ku wareeraan koonfur galbeed iyo jubbooyinkii aan kajaran jira hadda kahor maamulka usiga run ahaantii qaldan ay maamulkii azani maamul qaldan ahaay laakiin ka darura dibadeed hadda koyti run ahaanti hadda sidii may badan ku wareeraan hadisan araga haysaan jubbooyinka may badan ku wareeraana ee galama ka jiraan run ahaantii markii horba ama qoonayti waa islaa oo aan ka dhex muuqday oo may badan kuwareen laarajal lak ismaaiil booli ahay mayba garaday aqiid dalki digil murikle garadi digil murikle may badan ku wareeraan halaag tigid digil murikle dhulsho difiri yaali ahajari ana may han teeganaada jaran ku wareeraan xuquuqda digil murikle raadiyaay ilaa haddana raadiyahay haddii geedan aan meeliyaada ka jari geedka ku bahi laakiin ismaaiil idinka baahanaye in mar hore wal dhistan intii maamul walbalasin fordhisna kor inaysan wal dhistan
Moğolların konfor galiba Moğol ki bilirsin ya şen kurtigili mi deflu tarihla kurasıyla o bayın malıyla o lo bayma bu kurarar o diğer adı yada o hadde nilde gün kabiler hatta o ne kurarar ne var ya vakti diyo hatta gün vakti diyo mail bayma bu kurarar na ne mail yok koya sal şu kili tarihla kurant bayma bu kurar mailin bayır o diş bilgili mi deflu yada gün katı harayışın kovar kabay mı kabagay imam bul iske tabi jitin ke rojjer si deg deg maamul kumbla dali ku dhawa oo wadanka may badan quraan li difa li tungo mul may badan quraan south west ila skihir oo may badan quraan na tafar ul roji digi imrafle meel kast iyo ruwa midowa yali baahi taas may badan quraan dar dar ahaan ke jeerifadi insha Allah ta'ala ilaahi subhanahu wa ta'ala may ba ka rajeeyay in may badan quraan wadanka way dhibaato may badan quraan oo hada socoti digi لما يبغى نقول لا إيش كسمت تبي ترى كلمة ما قدوميها برلمان الصومالي ما يبغى له هذا القرآن محمد فرقصو الشيخ محمد إسماعيل جواري بالإحسان ما يبغى القرآن دبب والب ولا دسة 4.5 يا قرآن لك تزجري حدنا 5 يا حدث تيجي أنت لما نستني برك لك ديره من قبيل جرم ولا أنت على ترى أتلك أرد ما يبغى القرآن تبقي المرفق هل ما أنتو قفول بقى ديب يسنو اسمي بعض القرآن كهضر يعني بانيا ولا عدد كرسي لنك فدير جريتانك ديجري مريفلو هاتي على ديجري مريفلو هارفا فرفايسر ما هارفا على قدوي بارلا ولا قد كده فلما لعين ما لا يرفا نهو عندي سيدا سدراد يا ميلي بانيا قد ديب ديجري مريفلو يعطي سرمت ومي بعض القرآن ما مولكم حتى ميلا او حتى او إلا المتهجيت ماي او يعني دستور شيء يو ميلا كهجاج جيها حتى هالك بوليس كصوت كوبا كباي إن ما يبغون قرآن هي اللي هو بدل الجرب سرمت ده آيات ميلون إن ما يبغون قرآن أو تلا إللي بتقول لا ما يبغون قرآن بوف كهاي أو ميلا كشة ميلو كشة غاية اللي إن ما يبغون قرآن قدومي قرآن أنت قدومي برلمان أنت سواء قدومي برلمان كي ما ده وين إن قبيلة كوي كان رجل زارع قبيلة كوي أبيلة قبيلة ميلو كروب قرآن تسمع هذا كه إلا سومالي سومالي كان قط سازدراد يبغشي يبغش قبل كهواي سيفتح بدان خلبة وياش تنقل قبل كباي في شرسن garab shusuru maamul kusuga si degdeg ah dawladda Soomaaliya ka aqoonsatay dawladda Soomaaliya may kari laha oo may badan qoreen dawladda Soomaaliya baaqan jeediyo ah oo ku wajahan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ee may baan sheegay gobolada jubooyinka oo hadda Ahmed Madobe may badan qoreen isan gacan geliyeen arantiyeeda may ba u horseedo doonta Soomaaliya dagaal ahli oo dhamaadaan maahan Ahmed Madobe may badan qoreen lan taariikh le oo taariikh isu qasaan u shulu gobolada warshadii oo kaliye malay gobolku waqti uu soo fooyay may wad meeliyada uu soo gobolada jubooy ku sagali wad u xisni amma al shabaab nimu fooy maga may badan qoreen raas kandoori fooy walaay ku sahay wad u xisni markan gobolada oo may badan qoreen gobolkan oo xagga geesada gaanta uu may badan qoreen professor Hassan Sheikh Mahmud oo gacan geliyay wal may badan qoreen xaalad ka nagaalama ee maamul usuge may badan qoreen maamulaa go'an siimal meeliyada beelawi deginaayeen oo may ba warka se beela magacne ba juwan degin oo may degli marafid degin gaal jeela degin oo marid degin may badan qoreen sheegala degin may badan qoreen may badan qoreen qof itoo bi xufoy ya maalintu bi kay meel maamul may badan qoreen isna xaalanka ma dhaxay hadda dawladda Soomaaliya dalkii xabad xadidi leeyahay aqoonsadaas al shabaab duu qijatan aqoonsatay may badan qoreen dawladda markaas may badan qoreen arantiyade may badan dawladda min kasaa in la wulbo qorumada iyo aqoonsadaas al shabaab maamul dar haq suub sidan taa aqoonsatay ma arantiyade dawladda Soomaaliya in degdeg ku nagato oo may badan qoreen maamul kursiga wax kama jiraan iyo xaqaad oo may badan qoreen ku goobahay oo liinwada in kismaayi daarisho xukun may badan qoreen daarisho Soomaaliya horan bani muqnaayo haddii in kismaayi in gedaro may badan qoreen daarisho kumeel ah may badan qoreen taalo korne arimo badan oo ku noqon maamulka shugeed ka dhisan jir maamulka san hala shaqay mararka dhex jiri walaa us mabda shay jeedid maamul fiidin wada dawladda ta ka qarsanta dawladda Soomaaliya may baan sheegay arantiyada in dib bay badan ku raad tirsatay may badan ku raaran shirkan hadda oo Ismaaciil ku wada leeyin may badan ku raaran shirli bay ma shir socda un ee beelaha may badan ku raaran oo deegaanada degdeg may baan ku baaqane in kulli sho may badan ku raaran simmedaysan hanku wada jeesadan dhulka boq meel ka socda insha Allah ta'ala may baan rajaynaa ilaahay inuu shay ku guuleysan hadafkuna leena wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh